maamulka dowladda hoose ee degmada Xudun oo ugu horreeya maayirka degmadaasi Maxamed Jaamac Xirsi oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa soo dhaweeyay mashruuca horumarinta degmooyinka dalka ee 5 sano ee soo socota ee TPLG oo lagu daray degmada Xudun. Waxaana kulan warbaahineedkani ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Xudun ay ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda uu hoggaamiyo, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi, iyagoona sheegay in mashruucan TPLG ay si weyn ugu baahnaayeen isla markaasina ay ku faraxsan yihiin in waqti xaadirkani lagu daray degmada Xudun ee gobolka Sool. Kulan warbaahineedka aanu ku qabanayno degmada Xudun wuxuu daaran yahay mashruucii TPLG ee horumarinta degmooyinka. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kale u mahadcelinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo hay'adaha kale ee ka hawlgalay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaa mahadda kale iyaduna alleh xisbiga kulmiye ee ku talagalay inuu dalka wax ka qabto, horumariyo degmooyinka aan horumarku gaadhin. Xisbiga kulmiyana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waa waxqabad degmadu u baahnayd in la soo gaarsiiyo. Waa mashruuc horumarintii degmada ah. Intaas marka aan ka gudbo, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawsha mashruuca TPLG. Waad ku mahadsan tihiin, waana idin soo ducaynaynaa. Anoo ku hadlaya afkii degmada Xudun, ahna maayirka degmada Xudun. Waxaanu joognaa degmada Xudun, waxaanu u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ka soo shaqeeyay arrinta mashruuca horumarinta degmooyinka area gobolka Sool ee ay ku jirto degmada Xudun. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa shir saxaafadeedka inoo ku saabsan yahay sanduuqa horumarinta degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waanu awalan ugu mahadnaqayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Arrintu mahadnaqaan bay ku eeg tahay, waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa intii Soomaaliland jirtay xusbiga kulmiye wuxuu qabtay midhihiisa, Soomaaliland waa laga arkay. Haddaanu degmada Xudun nahayna, wax badan oo ay ka qabteen ama ha horeysa ama ha dambeyse, xusbiga kulmiye waa jiraa. Waxaan leenahay idinkoo ku mahadsan, waanu idinku mahadcelinayno. Aanu oran karno waa arrinta koowaad ee naga dhinnayd, laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin dowladda waan ugu mahadcelinaa mar haddii maanta mashruuca qaaliga ee TPLG ee horumarka degmooyinka ah nalagu daray. Waan uga mahadcelinaynaa dowladda, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, hay-adaha iyo cid kastoo ka soo shaqeysayba waan u mahadcelinaa. Ilaah ba mahadle. Mahadnaqaasoo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, annagoo ka mahadcelinaynaa mashruuca TPLG ee aanu nasiib u yeelnay degmooyinka la soo gaarsiiyey ee aan hore u lahayn, annagoo ah degmada Xudun aad noogu baahnayn. Waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa mashruucan uuna soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa ka mid ahay degmooyinkii lagu daray mashruuca horumarinta 5 sano ee soo socota ee degmooyinka dalka ee TPLG. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.